wararka ka imaanaya magaalada biyamadow ee Koonfurta Wajeer ayaa sheegay in raxan shinniya ay weerartay dadka deegaankaas halkaas oo ay ku dishay wiil yar halka hooyada dhashay iyo laba qof oo kale ee dhaawac gaarsiisay dadka dhaawacyada ah soo gaaray ayaa loo laaray isbitaalka dhagaxley halkaas oo xaaladooda caafimaad lagu la tacaalay mid ka mid ah goobjoogayaasha dhacdadan ayaa inoo sheegay in dadka dhaawacay xaaladooda liidato waxa uu sheegay in dadka ugu badan ee dhibaatada kala kulmay ay yihiin caruur oo awood waayay inay ka cararaan shinnida waxay dawladda iyo madaxda laga soo dortay deegaanka ugu baaqayn oo soo gurmadaan dadka ay dhibaatada soo gaartay magacaydu waxa la maxamed abdi shaqad haye oo ku magacaabeer maxay marka saaka arin isa ayaa ka dhacay haye shinni guri sanna magaalada dhimo naatay haye shinni laba daris ayay ilmahooda ku dagtay haye wiil yar oo hal shani iyo wax u raacsan asagoo tuugu dhintay haye gabartii wiilka dhashay hooyadeena waa sakaraad oo lasla cararay haye dhagaxley ayaa loo qaaday dhagaxley istaalka markii la geeyey wiilka uu dhintay haye wiilka kalena ilaa hadda dhiig ayuu mataqayaa haye gabar kalena waa tabtiina dhiig ayaa mataqaysa maasha allah saddex faamili waay wiil iyo hooyadiis wiilka oo ka dhintay gabartina waa sakaraad wiilka kalena asagana waa sakaraad oo dhig ayuu mataqayaa haye gabar kalena iyana waa tabtaas waan gartay marka hadda saan aan kula hadlay waxaan joogaa qabrigii wiilka yaroo fikirka ilaah u naxariista marka arrintaas ayaa maanta ka dhacday magaalada diimada oo shinnidaasi guureysa labada faamili ku kor degtay tirada ilaa haatan ay dhaawacday mase la xanuunsan meeqaabay dalada hadda xanuunsan oo dhaawaca hadda waxa waaya wiilka hooyadiis oo dhimatay wiilka yar wiil kale asagana haye gabar kale oo weyn iyana oo ayana dhaawaca zaid dhaawaca waa zaid waay saddex qof wey saddex qof haa markii ay usoo gurmaday oo geeyay isbitaalka dhagaxley waxaa u gurmaday dadkii magaalada shicibka jooga oo gaarileydi jooga ama qaaday wax kaloo gurmud hela ma lah haye marka dhagaxley ama lala cararay marka shinida ha halkii aaday mase weli waa magaalada ay ku jirta waxay ku jirtaa cid wiil ka mid oo hadda oo xanuunsan oo dhiig mataqa ciddii ay ku jirtaa gurigii oo isku xareysay cidda caadada meel ay saaxin ma laha marka cid waa laga qaxay marka dariska kale oo xagga iyo jaban ilmihii way ka carareen meesha ciddii maadaama meel caawada ay saaxan ay haysan oo guriga shinida ay ka buuxdo marka cidda hadda waa lookiyo dhan waa laga kala cararo haye marka arrintaas ayaa ka jirta magaalada diimada أنا محل أحمد دلو داود هيا تامن وجا صوت مركا سي واحد أنا حواي بولا توكل يا شني قوري سمع ما تي ويل بيقول تكتي ير ويل كي يقول تكتي قبل يرب هزتي وين كم غنى هذا هات ويل كورن تي هيا gabadhii nafteeda ida nafteeda hadda waa garow meesha ida haddana xaafadii ku xigtoo dariskeed iyo haddana kusoo degtay wiil yarba haddana ayaa maxaa dhihi jiray iyo haddana ku degtay hadda loo kala maqan wiilka asana dhiib mataqa hadda isaalkii muxuu jiraa dhagaxley diiraanka haddana ta ku xigta ilma agoomay haddana ayaa gashay oo gabadh ah haye gabadha hadda waa sakaraad ayana dhagaxley waay marka haddana dadkii dad iska danyar ahaayeen haye xabaal iyo waxaa gashay iyo dib aad u weyn dhagaxley jiraan gaari shacab ambay kiraysteen oo qaateen shaal ku shuteen marka saase waxa u dhaceen bahashaasna ilaa saacaddan hadda xaafad kamay bixin haye xaafadda hadda waa lagu dhex jiraa si loo bixinaana ma garanayn hadda anag afkeeda ma naqaana shinida se u baxa xaafaddu wiilku dhex dhintay taawar lagama waaya hayadhex jirtaan taa laga kala carara tii wiilka sakaraadku ka aha oo maxaa dhihi jiray u jiray dhagaxley yaa hadda yay ku dhex jirta oo meelo dhan dabay kusheetaa saacaddana waxay dhimbis iyo gaarsiin doontana maogi haye marka saasay wax socdaan baasha ilaa saaka dega saddex saac soo bilaabat ilaa saacaddan digaalay ku jirtaa baaqa un joodinaya dadkada waxay ugu jiraan istaalkii dhagaxley oo refugee camp dhinacan oo maxaa dhihi jiray
أنك سالك نروح ونيرست وما أنت وين ولا هذه كلا وحوا رحلي مركا باقي أنجودنا وحوا دت كده مشغول سين هنا يقول مدق دك أي كان دت كأسرع إسوع عبيان ودت وحيران الماء وما سكيد جيران كده كم بحان كم بحان بين محل جرسيس أو إسوس يمدو يا رحلي نحس كجيران 70 كيلومتر مركا دت كأسرع إلا ساعات إستار في رحلي كجيران wax ka warhayna ma laha markaas ee maamoyin hadan si tagayaan oo dadkii si aadayaan oo tacsiidi iyo wax dhacaan isku dawarad iyo wax baa jira marka baaq waxaan u diraa dadka isaga inay caawataan ay helaan hadii horaan u helin hadda waa lagu dhex jiraa arinta eedeeda dibku u yeelaa